لكن هذا أريته إذا كنت فلسة توه كهك هو كوه بليريا نيكا ساسو أميسيا يعني مدعوين هنا وحكي خطمي كرا وحنا وصح ووكس حنا كرا وحنا وكس حنا كرا وحنا وخطمي كرا بلاد نك أوه إله بقوس ميول كل ناس الخطايون هذا ما كنا كان يوم كاسلا أنا واحد قباب and hal maalino imika gorsba bariib caad loogu dhawaaqay maxkamadda saadan bay maya ila ila toban ashwaye haysteen sanax koodon filaya way bariitoola ama saadan bay miidiyaha aan kicino waliba dadka kale beelaha kale ma hay labadeena beelood ee bariga ee haday garxads bariitaa iyo haday habar jecel tahay aanu sameyno ma maqal jab baroor diin aan maala amaan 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 diiq aan sameyno qofku intu nool yahay ma qolo waxa ay qofku intu nool yahay ba taariikhda sala sheegaa aanu boolad waaweyn soo qaadano wallahi bila way gaadho muuse biix sawirkii sawirku waa khamiis xidhayaan soo qaadano anaano madaxweyne muuse biix aadoo nool anaga shala tolo ka codeynay anaga shala tolo wax weeyay ku ridnay ayaan maanta taariikhda sheegayna oo isku soo baxayna ciirgaaban ka soo baxayna aan kasoo baxayna waxa weyn bal gubadan kasoo baxayna dad meel kasto oo reer Soomaaliland degan cid kale noo ninkii aad maxamed xaashid damac gaariye oo aad erkaya waxa laga hayaa in allah musalla cala maxamed ee qur'aas qaran hay sameeyna aniga aroos qaran hay ay sameeyay madaxweynaha Soomaantu nooli waninka adiga iyo dadka kale aqlaya labaad geesnimada saqareysa waninka Soomaaliland maanta doorashada lagu naaloonayo ee cadawgeedina saawu farxay adduunina saawu qeynay u qaada adiga iyo waninka qabtay tii hore qurxa badnaad waninka qabtay warninkaas intu nool yahay inu maalin aamaan qarana aas qaran baa lama qabtay inu soo sameeyno oo taariikh qarana oo madaxweynaha waliba inta la dhaarin boolirkiisa meel walba aan la soo marno kun shan tolo ku cudayay isku soo wada baxaan aanan madaxweyne kugu maalnay madaxweyne dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa kugu xusi doonaan adigoo tagay iyo adigoo wadan kale ka tagay adoo dhintay lagu ma sheegay maanta la sheegaya in madaxweynaha doorashada qabtay tahay ee laga helay ee aqbalay ee tii golaha waxa weey wakiilada tii golaha deegaanka in madaxweynihi maanta allah musalla cala maxamed tii madaxnimada ee madaxtooyada laga helay ee aqbalay inta aanad ka waran kaas aan armaanta wax weeyaan aniga dhigbaan doolinaa ruudheego ka warama waxa ta suldaan suldaanka uma to ka warama waxa waa gobnimo sida suldaanka kaga dambeynaya sida hortaniyo hortaygaadir een waxa weeyaan hashan waa tartan ee madaxweyne Muuse Biix iyo jamaacadiisuna markay iga horaba waa noo diyaar sareen inaannu guuleysanay la naga guuleysaba een xagga kale taariikhda Soomaaliland oo madaxweyne Muuse Biix ku leeyahay iyo sooyaalkeeda intaba way xusan tahay sida taariikhdii Allahu naxariistay Axmed Cabdi Maxamed Siilaanyo ay u xusan tahay sida taariikhdii waxa way daahri ala kaayna ay u xusan tahay Xaj Jibraan Ciqaal lama iyo Cabdiraxmaan Tuur intaba waxa weeye mataqana waa sooyaal sooyaalkaas uu ka mid yahay waqtigii uu dalka soo xukumay een laakiin nimankiinan isfahaysiga kelmadan doonayay inaan raacdo waxa weey warbaha shan xilka la yiraahdo ma fududa wallahi ma fududa iyo billahi talaay kaba kuleel bay leedahay horta anagu ka subira walahaa dad nasiina la yiraahdo na hadii galeyna waxa weey dad baa waxay u haysteen xilku inuu hawlo wato moogta xilku waxa weey xilku kaba kuleel bulay waxa ciida galo oo xilka iskaga ilaaliyo qaba ma garad een waa weeyaan tan kale waxa la yahay nimayo hawsha aad ugu diyaar garowba wara la idin la shaqeynaya macaarid iyo maxaafid iyo cid waliba daranka Soomaaliland oo dhow wuxuu ku qowracay yahay xukuumadda inuu la shaqeeyo een dalkani oo dhibaatooyin badan baa soo wajahay waqtiyada imka u dambeeyay ee hawlo badan baa dalka ku furan cadaw badan buu dalku leeyahay een inda fara badan baa ku soo qalooca ina wax naga khaldamaan bay umadaas ku xisaabtamaysaa ee hawshay noo taalay ma yara waxa loo baahan yahay dalkani loo istaago dhaqaalihii dalka sidii loo dhis lahaa waxa weeye ma taqanay waxyaabo fara badan la iska ilaalin lahaa Soomaaliya wax kale muuse wulamay culoobin ku dhawaad 3 bilyan oo dollar lacag lagu qiyaasaa ka xandiban lacagtaana saxiix muuse ka hor taagna waxa rajaynayaa qolada isbaysiga xilka imka timaarinta inay si adkayso een waxa weeye ma taqaanaa nimankaasi in badan bay qalinkeena ku shaqeysteen inaanay qalinkeena ku sii shaqeysan iyadana ay laadkeeyo cadawga Soomaaliland waxa ka farxad gelinaya umadeena dhibaateynaya in laga fogaado
hawsha qaran ee waxa weey leedin igmadayna siday tahayna uga soo baxdan laba sano wixii ka dambeeyay mucaarada adag aad u diyaar garowdan oo bilaatur xana labada sanana waxa weey itaacagta dhulka la helaysan in laydala shaqeeyo laydala toosiyo laydala hagaajiyo oo halkan mariyo oo sidan dhaha oo halkan oo halkan oo intaba diyaar balooy wixii talaad u baahatan wixii kalaana direk soo tirin jiray baa idala socda waxa weey haashiba idala socda oo garanaya xaaladu markay waalataalka laga diso waxa weey rag badan xirsi baa idala socda hag culculus baa idala socda ma garato marka wixii inta ka badan u baahatan aniguna diyaar baan u nahay waxaan leenahay ilaahay idin la garab qabto ay idin fudaydiyo xilka dalkana si wacan ugu shaqeeya intii marka hadda xilka loo doortay inta kale kulli waa shacab uu sidayda oo kale intii xilka loo doortay marka aadna waan idin salaamayaa arrintaas sooyaal waxaad imika horteeda waa mahadsan tahay si cabqarinimo oo raganimo ku jirto inaad u hadashay oo turaale ku jiro waxaan doonayna inaan ku weydiiyo hadalkaaga waa sii daba socda qolyahaaga habar walba waa nasanaynaa inaad nasataan masuulnaha iyo siyaasaddu siday ugu dhacday baa kaliftay oo waxa weeye dee meel allaada meel aad siyaasaddii kasoo gashaan ba aan jirin oo sida waad ogtahay dee imika xukuumadda imika cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro waxaa mucaaridi kara oo nin shati xusbi mucaarid a haysto afka xusbiga mucaaridka ku hadli kara taas waa qodob oo dee madanta idin baday talabaadee kale xusbiyadan soomaalilan iminka jira hadday wadani tahay oo xaakimkiya hadday kaa tahay iyo hadday kulmiyo tahayba ma jiraa xusbi iminka aad isleedihiin allah msala godkaas ama albaabkaas aad saaxadda mucaaridnimo ee garanaysaa ee siyaasadda soomaalilan aad ka soo gelaysaan waayo waa ogtiinoo kaaha gudoomiyeybaa ka banaan oo waxaweye gudoomiyaha waxaweye dee magaranaysaa uu siiyo oo waxaweye hadduu iminka jubla bukor oo kale uu gudoomiye ka dhigo ama qeyb habara wal ka mid oo ciise muusa uu gudoomiye ka dhigo iyadoo laftarkeeda waxaweye waa siyaasad weeye oo ma dastuur quraya ama ayad quraysa habar awal iyo magaranaysaa ee kulmiyaha isku dhiganaadaan ma jirto waayo shalati holaba habar jecli iyo kulmiyi saasay isugu lamaanaysaa markii dambe way kala baxaaga kala jooga waa aragtaa bal maxaa idinka meelay hortani anigu haddii la yidhaahdo fikirka arrinka kaa soo jeeda arrinka kaa waxaan jeedin lahaa gudoomiyaha kaah in la siiyo laba qolo ama habar carfaan la siiyo ama arab la siiyo arabna waa uqalmaa xagga sheekh saxaaqnimada marka laga eego habar cafaana dhiiggii usoo shubtay xisbiga horta taas labada wado unba u banaan anigu intaan fahamsanahay siyaasada ka ta kale niow dee arrinta nasiinada subeer awal dee inaadeen bahasha dhowr iyo labaatan sanaanu gacanta kusoo haynay somalilan in waxyaaba badan laga nasto siyaasada kale ee waxa weeye mataqaana kulmiye niow ina kaahin de anagu codkayga anaga kusoo saarnay marka laga tago 20%-yada uu ka helay waxa weeye gobolada kale waana geeneynaa kursiga madaxtinimada waa geeneynaa waxa weeye mataqaanaa laakiin siyaasadda inaanu musharax noqono xisbi musharax ka noqono taa laftarkeedu way noo fududahay oo hadday cidi fahansan tahay xisbi sida loola wareego waa naga waxa weeyaan xisbi inaanu la wareegno wadanina dhow wallahi way noo fududay inaanu la wareegno waxa weye ma aaminsanin wax idi ka hortaagan baa jira in xisbi aad la wareegtaan anagu laakiin kulmiyaa soma anusaan ogahay kulmiya waa xisbiga quraata aad la wareegi kartaan may kabaan la wareegi karnaa xataa annaga inaan xisbi la wareegno way noo fududahay waaintaa fahansan tahay xisbi aanaan la wareegin ma jirto hal xisbi baanu dhisnay xisbigaasina udub u ah wixii ka dambeeyay xisbiyadii kalenu ku jirna waanu la wada wareegin wixii saddexda xisbi baanu la wareegi karnaa xisbi eg xisbi waa la dhisaa waa run hadhow tole constituency buu u baahanaya iminka kaah iyo wadani de ismay erinayn maanta laakiin beri way sirinaya xagee laga keenaya marka constituency-ga korintoole cagta cagta isu saarayaan habar jecel codkeedu waa isjibinayaa waxa weye garxajismeel buu isugu biyo shubanaya hawlo badan baa imanaya marka waxa weeye inaan xisbi la wareegi karo oo waxa weye taa qaranka iyo umadda reer somalilan ba way ogsoon tahay laakiin niyow shayga ahmiyadda le baa wuxuu yahay doorkan siyaasadda aanu soo dhisi doonno waa ina kaahin ninkaasaan waxa weeye mataqaanaa xisbiga gudoomiye ka ah kana noqon doono musharax xisbiga kulmiye intaan anigu fahamsanahay waayo golaha dhexe ee xisbiga kulmiye suma iman arrintaana lagama noqon sabab baana jirta xisbiga kulmiye aanu codka u siinay ninkaa waxa weeye mataqaanay iyadoo macatulkii dhow ay waxa weeye mataqaanay leeyihiin aynu waxa weye qoladaa ka bahalkeen waa diiday waa ku faraadayga inuu muuse dhiso
وحوي موسو حتى دور شدو دم بيسي قرب تاقنا تيكو ريسي قرب تاقنا إساقنا إلانو قرب تاقنا قرب تاقنا نو النقم مدية وانو قرب دين تنكاس أنا قرب دين تنكاس ويسوان كلاس لو يجيو ديغو كسعو ديغو كسعو نيو ورطة سلطاكو ومهسية هاي نيو ورطة مدوة جرتا سياسة سومالي لان مركض أفير ستو هادا صدح حسب قرن باصوب حي صدح حسب قرن بورت هايده هيك عطت كو حيسه تاسو اميد ميد لباد كره حسب كلميه لا دهو انو وحان امسنahay محمد كاهي مرشح نمديسا ديواني مجاهده ودنك او سو شقيهي وقت بفربان سو غليي دي امريغيسا كلو برده سومالي لا دي تعب سو غليي لكن سي مرشح نيمو انو عمره ما حتى امريغا هدا داده او جيره انو كسميد كرتو إلى أفريقيا عافية في هذا السيو، لكن حسب كل مية سدوا قصة على حد سدا وحوية ويحي، أنا أقول أمر يوم مايو إن وحوية مقرر سايي المعارضة يو وحوية مقرر سايد كل مية هي اللي يقانين ونقرأ، أنا كأهين حسب يقعد إنت نافس على حسين وحوية مقرر سايي حتى صح حتى كبحي تبتي سيو كل وحوية سأقولي لكن سأدي وحلق بدرو وهدي قدومي إن ماذا لصيح برا وسياسي وين او عبقريا او اندير قردا او سياسة دا وحوية ادرسي كرا لما تكس سنة صوص او دا وحد اي كرا شالة طولة مركي حزب كل مية اللود دي دا الباب كان لقاح اطلاقي اللي يلو حوية مقرر ساي اسكس او اسكت تقين حاشيو كلمد ما هو موسبي حكو يلو بالحوينا هاتا وحوية حلكا وحوية كسيد دقية كلمد ما مدى واحد موسبي حو انو كانت تقية وحوين ماها لكن سي تلادا ناسي مالان تقو صورتها يرسنن وطقي الباب كستاء أو قراء كريه أو سياسة أو حوية وديب وقصر قال عن كريه أو حوية مقرر يسوي وتشارج كريه كريه موسم بحوسبي الباب كستو قراءي الباب كستو حوية أو كري جيت كستاء أو حوية لا كستو أوقف سديسي وحوية وكا وحسب وقنا قل قلنا قال هاي وحوية وسياسة وصوب بحلا وانو كقول استي أبسلوتي حتى ما تبدل كذا ما أنت نمك بالوين تعرب أما قبل كهود ما أنت فرصة ذهبي هرت الله فرصة ذهبي هرت الله واحد تاين حسب قا كا مانتا أي وحوية إف فالو وراكسن أي وحوية نحيد أيكي قتلان أو وحوية سياسي وين أو عبقرية أو قبيت تلالها وتشوغو مانتا مركا وحاك قدو كل مياه إن وحوية للاق الدومية لغوصة سبايا وحاك قدو إن كا وحوية مقررنا سايا أي ندبدا أسيا أفكيستان ونكا أي الله القمان أو حوية محمود حاشي أي قيب كا أهادان وحوية مقررنا قبيت تلالها وحوية سياسة دا هدي إن شاء الله تلو مرحبا يا هايين مدو ما هطم مرشكا هاننا اتكالوا وحوية تكرا كسي انسانو كرام مايو واني بكو لو لا تسلم شو واشقي لو لا تسلم شو واشقي تلا مرشكا سنقول انو ما اقبال ايو حد اقل يسلم واتا هذا نايدين. مركا واحد نقول إسا هادي للدون يحس بيه كل مية إن بورك اللي قصوا شافوا إن الله سيئن لمنك أمر عفعل الله قدوم إياه الله سيئو وحوية إبرت الله بحالي لغناش لغناش قيو hadde wax fudud maaha adiga qurdaadu hadhu tuu waxa ku noqon ka daran jaran labaad oo wax ka soo gali karto waxa siyaasada daacad oo durisiso
codadkii wadani iyo kulmiye inta cod ay ku kala sareeyeen meed garanaysa gobolka awda gobolka awda 76 buu ka helay de 76 buu wadani ka helay inaadir kulmiye ay imso ka helay de kulmiye wuxuu ka helay waan filay inaadir taxta xisbi ahaan 2% buu ka helay xisbi ahaan ka hadlay 2% buu ka hadlay laakiin codkii madaxweynaha uu ka helay 70 codkii madaxweynaha ka helay ha codkii madaxweynaha 76 buu ka helay codka xisbiga cid kale ama bixin codka xisbiga xamiid habar oo way ah todobiyo ku balashay laakiin 76,000 ayaa wax weey ka wacday halka markii 76,000 oo bahalkii wadaniga wadaniga 76,000 oo wadaniga u helay wadaniga 76,000 buu ka helay way aniga waxa imka labadiina mas'uul hadalkiina wax weey ka dab qaadanaya ninka la yiraahdo dhig wuxuu sheegay in magaranaysa ay siyaasadu ay dhinac walba iska rogi karto walba nimanka habal carfaan xagga kulmiye mala wad ku khaldantay nimanka habal carfaan abtu waa xoogga ugu badan iyo awoodda ugu badan ee ururka ka la soo baxday gudoomiye ku xigeen iyaga ka ah allahumma salli ala muhammad taswaata ninka lahado suudaanka umada oo imi ku xagtay adeeg u sheegtay inaad gacaliye habar awliyada kulmiye la soo baxday waana ogtahay oo ayaa ma dhawayd kulmiye u dhan waa abqariyintiisa kaadirintiisa iyo beesha aad ka soo jeedo adigu qolka yahay habeen dhawayd joogay leefkii ugu dambeeyay waxa sheegtay inaad kulmiye bareysan kulmiye aanu soo noqonaynin allahumma salli ala waxa weeye xisbiga kulmiyana waxa weeye talada iyo suu ku soo baxay in xagga ilaahay minan laahida waxa weeye garanaysa ulama mujaahidka inaad laba jeer bareysan ood mujaahidkii kale ee cabdiraxmaan aad bareysan ood codadkii aad labada dhinacba ugu ballan qaadeen tan xaggan codka sare la siiyay codka hoosaan idin siinanaya aad codadkii kale qaybiseen oo bar horseed ku shubteen oo bar hilaac ku shubteen oo bar kulmiye ku shubteen oo shalana aadna lahayd ururkii kulmiye anagu maadaama habar jecla aanay iyaguba soo saaran waanu ridnay maxay maanta ku tahay aad awoodda aad ku sheeganayso inaad kulmiye aad ugu la soo baxday maxay hortaniyow waxa la yiraa guri siraadan baa wax lagu darsadaa anagu horseed waxaanu ka sugeynay ku dhawaad 7,000 ilaa 9,000 cod inaanu intaa leeko waxa weeye hilaacna waxaanu ka sugeynay 50,000 ilaa 70,000 cod intaa leeg inaanu ku darno haddama ifaat ayaanu ka sugeynay kulmiyana waxaanu u qoraynay 70,000 ilaa 100,000 inta u dhaxaysa codka iyagu cod 300,000 xogay ka badan weeyaan waxa weeye mataqaanaa wuuna soo saari karay tirada laba urur laakiin ururada ka la tartami doono marnaba anagu umanaan qorsheynin inaanu kulmiye qaawino laakiin dadaalka horseed ka maqnaa wuxuu ahaa dadaal dadkiisoo kala jabaya dadaalka ka maqnaa waxa weeye mataqaanaa hilaacna wuxuu ahaa dadaal dadkiisoo kala jabaya hilaac codadka ugu badan buu ka helay gebile codadka ugu fara badan gebile ka helay wajaale codadka ugu badan ka helay dee dadkiisiba mid nambar waa ugu riday mid wadani buu ugu riday mid halkan ugu riday haddaa waxaa uu ku diyaarsanay wax lagugu soo kordhinaya micno badan kuma sheegi karo de urur ahaan inaanu soo saarno kulmiye inaanu kulmiye soo saarno waxa weye taasina inaadeer anugu ma malaynaya inay fafaalo badan u baahan tahay meelaan kulmiye ahayn oo nimika fadhinaa ma jirto hadaba garatay marka laga tago dee waxoogay ganacsataa iyo inaan siyaasadda reerka gacanta ku haynin macal suldaan xasan ku daro kuma jiro suldaan xasan dadka siyaasadda reerka gacanta ku haya waa suldaan waa run wuxuu ka mid yahay salaadiinta reerku ka mid yahay raad baa ku salaamayaa tiger tarbiic oo jaaro waraal soo dhowahay marka inaad waxa weeyaan codad fara badan oo nu qaybinay baa jira arinta codadkaanu qaybinayna waxay ahayd horseed codkii uu nagu lahaa waa bixinay hilaac codkii uu nagu lahaa waa bixinay meesha xaaladu ka dhabaqday waxay ahayd hilaac meeshii uu constituency-ga asalka u lahaa inuu ka keeno codkii loo keenayo cod leeg waxa weye mataqaanaa horseedna sidoo kale oo waxa weye dad badanoo horseed constituency-giisa ku jira waxay ugu rideen kaa qaarna hilaac waxay ugu rideen baashi waxay ugu rideen wadani bay ugu rideen halkaasi dhibaatadu ka timi marka waxaad leedahay suudaanka inaad adagka waxaad leedahay annaga madmadow iyo tuun kama jira xaggeega iyaga waxawey codkoodi ay kusoo bixinayaan kala qaybiyeycodkoodu cod in awdal laga tartamay awdal cod intelleg buu awdal ka hela cod ilaa 40,000 ku dhow waxaad iga warantaa barwaaqo cod intelleg buu awdal ka hela cod yar mada waa cod 40,000 isaguna waxa ka helay 12,000 buu ka hela
وعد لي حدن كنا تضبعت نكون يو حقي بكهلي وحوي ما تغنى هلا وحوي عفرت نكون يو حقي يعني لهذي مرك عد كي يجي عد كله خلق قيبيه واحد سوقي سات تضبعت نيجي لحدن سوقي وامس رح بقول صدق ان عدك ان وحوي وكلمية وكصوب حي حسب النمط نوع امتيلة بقول يتوان بقول يتوان يب بقول يصدق محاول حي بفولاتا absolutely marka ilaawo aan la xisbi saacadana wada hadlayno hadaan codadka ka tagsan xisbi deegaankiisa ka tagsan aanay ka tagsanayn laakiin boqol kun cod inaan kulmiye siinayno anigu ma maleeynaa cid nagu cabsaneysa jirta ama waxa weeray horsad ha noqoto ama reey la ha noqoto ama cid kale ha noqoto tan wax xisbigayagi xisbigayagana ma qaabin karno ilaahay baan samaystay hadaanu inta dadka ka qarinaynay oo markii hore deeddo olala lagu jiro doorasho lagu jiray laakiin حسبيك كل مية وحوي ما تغني وحوا باكاب بلان بوها تنسد لبضة حسب أنا ميت كم دي صابحين أما لبضة بقى أنا صابحين أيوة صابت عد كل سنين التاسع لبضة حسبنا وحلقر بي إن لبضة بحسب كل مية كعد بتان سال سال قر بي لكن قف أنا مرنا بيشوف رمدين إني ما تشري ما قرأت باكاب بلان كيوم بيم كنا شقي بقول خاكون مرو بريسيف بيانا خاص ريسيف واحد يقال لوجا بانا إني طول مرة وأنا دول مري واحد مرجع حلي لا يا ما أشوف حاجة سيخ خلاص حاجة سوكي شغال يا وابن كوشة سوينا جاي مككو كلا دجا كستيش ونسي قهرسيا نو وصلا سوكلون هتان كوكا لا دجا لفتر كير وصلا سوكلون سلام يبقى كلا يقدر لفتر كود الدبجية بدن يدور بدن لقى صوت دوبه كوهن ليان يقدر لفتر كود عشيق يان سلا هو واحد ليه عود كا ينو عود كي حبش هبارة ولفتر كود وكلا قيب سامي أو هو الركل دون كي الرنمد وكون عيما كي ملعتو يدا barnoorso ku dhacay bar kulmiye ku dhacay bar hilaac ku dhacay sidaas uu kala qaybsamay ayagu ma sheegay marka insha Allah kulidee laakiin doorashadan xigta hadii la haydaado horta aniga kaararkii codka wax la furi doora sideed bilood kadib la furi doora qaadashadoodii yaan laga dhalmo badan in hawsha tiraaba imaga waxa wixii imka dambe lagu shaqeyn doona hadii la yiraahdo sidaan ogahay dad badan oo reer bari 3 iyo 4 4 bay imka intii u dambeysay ololaha wadani uu socday ay guursadeen waxa weeye waxa la yiraahdo soo gaar xagga dhalmada reer bari oo codka waxa weeye ad imka ku soo baxdeen kulay cod galbeed buu ahaa especially codka awdal haga kalena cod dambo reerkayagu leeyahay oo kala qaybsami doona ma jiro hadda wixii ka dambeeya istaraatiijiyada ma taqaanay aad ka soo shaqeynayseen toddobada sano quruxda badan si qurux badan baa u dhignay inkastoo mucaaradnimada qaybtii hore marka laga reebo intaana ka hayo wadani isku biirin qaybtii hore mucaaradnimadu iska adigu macna badan kuma fadhiyeen laakiin markii dambe ay shax yaratay oo istaraatiijiyad iyo amur gashay markaas ay awdal soo caga dhigatay intii ka horeysay awdal maba iyo joogin ba mucaaradada wadan ma joogin waxa weeye ma taqaana meelaha qaar badankoodana ma joogin strategically sudan oo deeg sudan oo walaal dafka wax weeyaan argisadaada iyo waxa ku hadal afka awdalana ku hadlayo fadhiya rasuulda ku soo afka awdal waxa weeye ma taqaana siyaasada cusub iyo wajiga cusub iyo istaraatiijiyada cusub laga ayaa laga ciyaarsiin doona wana la ismoodan doona hadii la yiraahdo tan imey kana de anagu waxaan hambal yahay in laga mamdo meeshan kuma jirto tan imka waxa kaliya meesh ku jirta waa hambalyo wixii imka ka dambeeyna insha Allah waa la wada ciyaari doona markii waqtigeedu imaado wa intaana horta waxa la aasiinay horta mid baan ku yara noqonaya ni horta mid baa jirtaa ilmaad real iyadoo dee imika iska hambalyo oo tahay waxba ku sii noqon mayno laakiin hal ma miftiiminaya niyo isbahaysigan ka iyo wadani ilaa doorashadii 2021 maxamed xaashi wuxuu la shaqeynayay dad raxmaan ee rawayn ugeen ilaa tii baarlamaanka ilaa tii deegaanka daad bay waxa weeyo magaranaysay ta u wada shaqeynayay markii dambe waxa weeyo ur siyaasadeed ka la soo baxay waxa weeyo maxamed xaashi la daadi baa isbahaysi loo wada sameeyay oo wax ka wada muuqanayso meel aan dhan bay ahayd
taasi waxay ku saleysnayd markaa isbahaysi dhaba oo daacad laga ahaa oo labada dhinacba lagu wada shaqeynayay oo khiyaami ku jirin laakiin sa xaga kala ma karo eegno horseed iyo kulmiye runtu deeylahay sheegay ilaa maadi riyaad isla meereysanayeen horseed haa isla meereysanayeen horseed adka madaxweyne biixi deegaanada waxa weeye bal gobole iyo axmed dhagax iyo meelaha ka raadiya idinkuna xisbigan waxa weeye xisbiga wuxuu u sameysnaa horseed runta marka laga hadlaayo in muuse biixi kursiga lagu siihayo laakiin iyagu qudhoodu reer kulmiye waxay ogaayeen inuu qirqiir ku jiraba in kulmiye uu intu xisbi ku soo baxo urnimo oo waxa weeye xisbinimo u yimaado qirqiir buu galay kaas saddexaad yaa dirqiya allah buu ku soo galay horseed isagu way seeriyeen marka challenge-ga caadiga ah meesha ku jira ka iyo wadani marka aad eegto de uu ka soo baxay wadani wixii waxa weeye la kala qortay iyo heshiiskii siyaasadeed iyo isbahaysi uu ka soo baxay reerkana way ka soo baxay oo erro waa laga dhigay madaxweyne deegaanadii looga doonayay looga codeeyo kaana waa looga codeeyay waa marka la eegay isbahaysi dhaba la eegay laakiin se meesha khiyaama aad u weyn oo reer kulmiye waliba ay wadaan reer soo oranmaayo reer kulmiye waday reer kulmiye koow waxay doonayeen in muuse biixi mar labaad uu soo noqdo laba waxay doonayeen kulmiyana in waxa weeye urnimo uu ka soo boodo xisbinimo uu yimaado xitaa kaalinta saddexaad umay qorshaysan kaalinta labaad meelahaasi doonayeen xag alluu bay ka noolaadeen runta marka lagala hadlayo kulmiye xag alluu ka noolaaday muu ahayn xisbi cod haye muu ahayn muu ahayn xisbi cadcad muu ahayn muu ahayn xisbi deegaanno fara badan wata muu ahayn ma ahayn xisbi dhidibacda ku taagan muu ahayn marka nimanka horseed dhabar xaq daraa allah uga dhigo waa la khiyaameeyey khiyaamaha ku dhacday reer kulmiyana waxa weeye de khiyaamada ha qaataan un ma leen wixii deemokraasi waa inayna codadkii iyo deegaanada iyo sida loo galaaliyay taba ha reeli galiyaan dee ayaad qod dhexerada waa de nimanka waxa weeye aad baa loo khiyaameeyey de inaad nimanka waxa weeye horseed ma garatay absolute sax ha soo dhowo jaalo inaad waa jaalo soo dhowo bismillaahir rahmaanir rahiim dhamaantii way salaamayaa salaanka baad ortodox suldaanka umada waa alxamdulillah dad qolkan ka leedahay waxa weeye anagu waan idan hambalyeynaynaa un siyaasadna waan ula imanaa walow qolol horan isku soo aragnay ade meeshii qarannimadiiba diidanay inuud lahayd waxa weeye aanu reer soomaaliya nahay meeshana waa maamul aad lahayd suldaanku horta dadka ka leedahay qarannimadu qarannimadu waa weye waanu kaftan anaga ninka riyaalada way kaftan aniga riyaalo noo dhixiyay waa nin saddex sano awdal state ahaaba maanta qaranka iyo ayaduna awal state baa la taabanay ma awal state iyo awal state baa u qaateen marka ma waxa weey ninka saddex sano waxaan ka soo reebi kari lahaa awdal state moogtahay maantana wuxuu noqday heesti qaranka u qaadayay ha waxa isaga ogaan bil cagsi ugu lahaa ma waxa uu jaro imtixaan baa taa oo jaro adigu waxa weeye hortani waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ciiro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali Cabdi oo waxa weeye laba nin oo waxa weeye siyaasiyiin ambaasadorna soo ahaa waxa weeye muddo badanna waxa weeye dalka Ruushka ka soo wada shaqeynay ahaa aanan aad iyo aad noogu kalsoonahay in siyaasadda waxa weeye dalkeenna waxa weeye ay wax badan ka bedeli doonaan horta Ilaahay waxa weeye waa ku guuleeyay nimanka imika mucaaradka noqday aan leeyahay waa weynaya war ma nuu xad aragtay professor professor ka